madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wareysi uu bixiyey waxa uga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka iyo sida xiriirka dowladaha dariska la ah soomaaliya sida kenya iyo etoobiya khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleeda qaar kan wadamada khaliibka khaliijka iyo doorashooyinka iyo arrimo kale madaxweyne farmaajo wareysigan siiyey telefishin universal t v xilli uu joogay magaalada addis ababa ee dalka etoobiya ayaa waxa uu qoray in dowladda kenya khilaaf muranka badda ah kala dhexeeya soomaaliya iyada oo taas ka duuleysa ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya si gaara waxa uu sheegay in adeegsanayso jubbaland taasna ay aqbali doonin kenya faragelin ha nagu samayso laakiin maxaa ka galay jubbaland kenya jubbaland waxba kalama dhaxayn karaan faragelinna kuma samayn karto waxaa naga dhexeeya arrimo bad ah meel kasta oo aynu marayso sidii ay samayn ugu yeelan lahayd jubbaland annaga ma doonino jubbaland inay u ekaato wax noola isticmaalo cidii la shaqaynaysana waxa aan u aqoonsanaynaa qof aan danta soomaaliya ka shaqaynayn ayuu yiri madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo arrinta jubbaland waa arrin qadiyada bad ah in la fahmo ayaa la rabaa kenya waxay doonaysaa saameyn ah inay ku yeelato jubbaland marka ay hesho meel ay naga gacmo muroojiso in aan dhahnay rabtaa waayahay arrinta badda aan ka wada hadalno taasna awooddeeda ma lihin baddaasna go-aanka ma gaari karno oo waxaa ku wax ku leh ilmaha soomaaliya oo aan weli dhalan waxaana loo dhaariyay difaaca dalka ma ogolaan doono faragelinta sheeye anaguna ma faragelin doono arrimaha gudaha ee kenya etoobiya iyo jabuutiya iyo waddamo kaleba mana aqbalayno in dowlad goboleeda qaar oo aan ognahay in dibadda laga soo dhistay oo igad loo xilsaartay dhismahooda inay caqabad nagu noqdaan ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynuhu madaxweyne farmaajo waxaa laga weydiiyey sida uu arko saddexda sane ee lasoo dhaafay iyo waxa uu qabsamay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay waxqabadka dowladdiisa siyaasadda dalka ay xasiliyeen sida uu sheegay balse waxa uu qiray in guri dhib haysato ka rumaynta riyadiisa shacabka farmaajo waxaa laga weydiiyey waxa adkeeyey xiriirka dowladdiisa iyo maamulka puntland ayaa waxa uu sheegay in muddo laba jeer ah uu puntland tegay intii uu talada hayay madaxweyne deni dhowr jeerna uu ka dalbaday inuu xamar ugu yimaado safarada dibadda ah uu yareeyo balse ka dhagaadeegay safaradiisana uu iska wato walaalkii siciid deni madaxweynaha puntland dhowr jeer ayaan casuumay oo xamar ku casuumay oo aan ku yiri walaalow hana dul marin ee bal mar nagu soo deg aan wada fariisano balse kama suurtagelin ayuu yiri madaxweyne farmaajo muranka ka taagan bixinta shahaadada arday reer puntland waxa uu ku tilmaamay nasiib darro maantana aysan ku habboorayn in muran la geliyo mustaqbalka arday soomaaliyeed balse halka loo socda ay tahay